wasiirka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Cayidiid ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hawdah iyo deegaano hoos yimaada oo ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo. Deegaanada ay wafdigu kormeerka ku tageen ee diiwaangelintu ka bilaabantay waxa ay fariimo wacyigelin ah dadka la wadaageen oo soo dhaweeyey degmada Balleeca Bare oo xildhibaanada u sharaxan deegaanadaasi ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo kala ah Cabdulaahi Maxamed Gaaxnugo oo u sharaxan golaha caasimadda Hargeysa ee deegaanka iyo Farxaan Muuse Iimaan oo ah musharaxa u sharaxan golaha wakiilada ama baarlamaanka Soomaaliland ayaa waxa ay si diirran ku soo dhaweeyeen wafdiga wasiirada ah ee xukuumadda deegaanka Balleeca Bane, waxaana ay musharaxiinta xildhibaanada deegaankaasi u direen shacabiga fariin la xidhiidha in ay dadku qaataan kaararka isdiiwaangelinta ee ka bilaabatay deegaanadaasi. Cabdulaahi Maxamed Gaxnuug oo hadalka ku hormarayna waxa yidhi: horta aad iyo aad waxaan salaamaynaa waftiga ballaaran ee xukuumadda looga yimid, aad iyo aadna waan salaamaynaa, aadna waan soo dhaweynaa. Ta kale dadkana waxaan ku wacyigelinaa inay diiwaangelintaasi aad iyo aad u qiimo badan uga qayb qaataan oo ay isbaraarujiyeen oo ay weyn intii imika jaaniska aad maanta haystaan wixii afar cisho ahayd laba cisho tagay maanta ku jirto laba cisho kale inoo haray labada cisho inoo haray ee guntiga dhisha iska dhigtaanoo aad wixii idin haray ee guryaha ku jiray iyo xoolahaba ilaalinaya inta guryaha ka soo saartaan aad diiwaangelinta keentaan si aad marka dambe codkiina aad ugu guulaysataan oo musharaxa aad u baahan tihiin aad codkiina soo saar jaanis kasta ood heshaan uga faa'iidaysataan. Aad iyo aadna waad islaamaya, aad iyo aadna waad soo dhaweynaya bulshadana waxaan leeyahay barbarka ka baxda oo bakala qale ee baarlamaanada ah ee nagu soo booqday halkan diiwaangelinta ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku wacyigelinaynaa dhammaan dadka deegaankani inay qaataan kaarka wixii habsana iyo wixii qaan gaadhay odayaasha iyo bulshada dhammaanteed. Intaa umaan u wacyigelinaynaa. Aad iyo aad baan salaamatiin. Waxaa isaguna wafdiga soo dhaweeyey barasaabka gobolka Hawd. Waxaa la hogaaminaya wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil, waxaa wafdiga ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Cayidiid, waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Yurub Abiib, waxaa ka mid ah agaasimayaal Abdeeq, waxaa ka mid ah wafdiga xildhibaano baarlamaanka Rashiida Cabdiraxmaan, madaxdii xisbiga kulmiye maxaa la yidhahdaa guddoomiyaha maamul wanaagga dayib, wafdi fara badan, xablihii xisbiga kulmiye, xildhibaano sharaxan, ardayihii iyo xildhibaano sharaxan oo halkan aad uga sii shaqaynayay. Waxaanu soo marnay ilaa 7 goobood, si fiican baa runtii ay diiwaangelintu uga socotay, dadaal badanina wuu ka socday. Saad qofkaaga hiilka doonaya xildhibaanada imika sharaxan halkan diin taagan ee doonaya beri inaad cod siisaan oo u guulaysto, waxaa la doonayaa inaad kaarka qaadataan. Dadkii markii hore qaadan diiwaangelinta inta agekoodu soo gaadhay markii hore yaryaraa iyo inta maxaa la idhaahdayaan ba u ka lumayaan ba u kaarka si kalaba noqday. Hadafkeenu waxa weeyaan inaad kaarka qaadataan oo isdiiwaangelisaan si loo ogaado degmada inta iska diiwaangelisay. Maanta waxaan beerinaa midhihii aan goosan lahayd doorashada. Maanta waa maalinta la beeraya. Haddii maanta ku dhaafto oo roobku ku dhaafo ee beer ku bixna soo maha waankaas waxaanu isna maanta lagurigaa sidii ayna berta goosanayno oo waxa weeyaan kaarka ha la qaato, degmada ha muujiso, tiradeeda ha muujiso, miisaankeeda ha muujiso. Maaha wax la leeyahay waxa weeyaan abaahay lagu dooranayahay qof walooba anay dooranmaysaan cidla dooranmaysaan ee deegaankiinii idinka xuntar lahaa iyo dadkii idin hiilin lahaa ee dhisi lahaa deegaanka beeraha ka shaqayn lahaa xoolaha inuu horumarin lahaa ayuma dooranaysa. Meesaa u fahamtaan weeye
الله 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 الله